السلام عليكم صاحبي يال ومحمد نور وإذا لكم سلوى هذا مغال عصب مغال كينا مانتا عندنا هنا كوفا فاهيو قاب فضوط سيداءات فيسبوك أكون كاكا أد أدليت كرين لهيد أما أد هاوذو وصار لهيد ومعقول إن أد ويدين يسو أما أد سويدين يسو محيطة صوب تأسك أدليت كرين آيو فيسبوك أكون كيكا أما فيسبوك برافيل كيكا إن بحجرة داديو بادان أو qaba rayiga ah ama raba in weyga u mar lahaayeen si ay isaga dileedaan Facebook account ama Facebook profile kooda in waa easy way fududahay walaal si kasto ay ahaato ama soo kasto jirto ee aad u doonayso inaad isaga delete kareyso oo aad hawada uga saarto in Facebook account kaaga kaliya walaal waxay u baahan tahay inaad sameyso ama aad mar kaliya waxay u baahan tahay walaal inaad si fiican aad ula socoto talaabooyinkan soo socda. Hagaag, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkan, waxaan ka codsanayaa walaal inaad channelka subscribe dhaado, sidoo kale gambareelka aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee arka videos kasta aan soo geliyo. Videoga like saar walaal haddii aad ka heshay, lana wadaaga asxaabtaada adigoo share garaynaya. Mahadsanid. Aynu gudagalno videoga. Hagaag saaxiibyaal si aan ugu gudagalno videogeena si aad Facebook account-kaaga u delete kareedo waxaad u baahan tahay walaal inaad soo furato Facebook application ka Facebook hortaada ka muuqda inaad soo furato kadib walaal sida marka kugu soo furmo walaal waxaad tagaysaa ama soo furaneysaa corner-kaas oo kare midig oo saddex xariiq ah soo furaneysaa macruuf waayo qof kastana wuu garanayaa oo meesha mobile-ka dhanba laga maamulo haddii ahaa lahayd passwordka bedelid haddii ahaa lahayd group ka sameyn iyo haddii ahaa lahayd in page laga waxyaabo laga sameeyo hagaag walaal markaas aad soo furato kadib waxaad furanaysaa meesha ay ku qoran tahay settings and privacy hagaag walaal waxaad ka sii dooranaysaa kaliya oo ugu baahan meesha ay ku qoran tahay settings waxaa laga yaabaa walaal adiga mobile-kaaga inaa ku qoran tahay meesha hadda aniga settings ay ugu qoran tahay account settings inaa ku qoran tahay laga yaabaa soo settings aad ku dhufanaysaa walaal si marka kugu soo baxo meeshaas kore aad ku dhufanaysaa ee ku qoran tahay personal information maybe adiga waxaa laga yaabaa inay kugu qoran tahay general inay kugu qoran tahay laga yaabaa soo marka waxa ku dhufan walaal personal information kaas aad ku dhufanaysaa si inay kugu soo baxay walaal magacaagi iyo waxyaabo la mid ah marka muhiimadda waa inaa aad tagtaa meeshaan hoose ugu dambeysa oo qoran tahay manage account halkaas aad ku dhufanaysaa kadib walaal qaybta hoose ee ku qoran tahay account horteeda farta daciifka oo buluuga ah ee ku qoran tahay deactive ayaa taabanaysaa ee falaarta ku tilmaamaysa kadib walaal wuxuu ku dhahayaa geli passwordkaaga si uu ku xaqiijiyo in adiga tahay in kale kadib passwordkaas soo gelinayna insha Allah soo laabanayna hagaag saaxiib markii aad sidaas u gelisay passwordkaaga kadib waxa leedahay continue ayaa dheesaa walaal continue aad dheesaa kadib walaal continue markaas soo dhaxdo halka ay ku keenaya wuxuu ku leeyahay deactivating your Facebook account yani qoraalaha hoose wuxuu ku qeexaya tahay yani inaad profile-kaaga la remove gareynayo iyo magacaaga iyo photo-inkii sawiradu kugu jiray oo aad arkay saaxiibadaadi address-kii waxyaabaha aad share gareysay waxyaabahaas waxyaabahaas soo xiga TikTok saarna waxay tahay waxaa muhiima inaad sheegto why aad u diideysid ama isaga dheelid garanayso ama hawad ugu saarayso oo caqabada oo ku haysta Facebook-gaaga u dheelid garanayso Facebook account-kaaga okay intaan meeshan waxyaabo badan ku qoran ka mid tahay I don't feel safe on Facebook okay and strategies ka dooran karto maybe authentic ka tahay waxay tahay lambarka farad oo ah I have another Facebook account oo dadka maybe ugu badan ama dadku ugu badan ay isticmaalaan oo ah aniga waxaan leeyahay Facebook account kale ayaan leeyahay soo marka halkaas ay taabanaysa walaal TikTok markaa saarato kaliya walaal halkan wuxuu ku leeyahay enter your reason for your deactivation yaani sababta galiyo ku leeyahay laakiin muhiim ma hadirtaan sababta xagga ku soo qaato hadii intaan aad ka weeyso oo kuwa oo asaga automatically u soo qartay haddii macnaha sababta aad u dhalinayso ay ku jirin kadib ayaa halkan ku qor kartaa walaal meesha hoose aad ku qor kartaa
لكن هذا ما بهند أو صدر صوته كذب وحلاه ذا كلي ولا continuous طبعاً إسا سيس أيو كل اللي تجريت ميا أما هو هود وجو بحياة فيسبوك أكون كاجا أما فيسبوك بور في الكاجا بحرجينا إن تفانتي فالله ولا حد يا ذا فاهمين كم تقولوا ذاك وحنا كعصتنا يا دي تعمل كبر سيس أصاب بغت الجنا كان فالله سبسكرايب سار دي دوينا لايك سار كم بلا كان فرو ولا سياد ونقطة صاحبك جهر رأي الدواذة فيديو كسر يعني سوق ليه معكم عشان تاي تابعوا الفيديو يعني.